وفتي هوغامين ايا مدحوين انكو حيقانك بنتلان لنجنال عبدالحكين عبدالله حاج عمر ايا مانتا سيوين لوغو سودو ايا مغالا دابو هودلا ايا حرونتا قبل كعين وفتي مدحوين انكو حيقانك او حاكم ايا حلبان نوسي ريا مسوريين كاترسن مامولك بنتلان سودو وين كدي مدحوين انكو حيقانك او هالكاسي كهدلا ايا فافاهين كبحيي وحيابي او قبضي مددي وحلكاسي هيا اسلامار كان او قبتا قبل كعين ايا وحا امك او قبان دونو دين عاكلا وحا هالكاسي كاها اللي حبين كم بدا وسير رده بنتلان اي حل ما ناكاترسا بنتلان وفتقا قيب كاها هنتي سودوين تا ادبان دين كما هاد علينا اينا سودوين كبعدي وان كفر حسان هاينا نمان تبوهو دا جوغر هنتي حانو مالين يا سوماليا وقوب تلابات يي قبل كعين تا دمشاد اوغو فرها بدن عدر كان ليدا هذا شو من بيوت وكود عاي waxaanu dhagax dhignay wadadii 2 kilometer waa dhameystiray wasaaradda deegaanka waa dhagax dhiray waana dhameystiray MCHK waa dhagax dhignay waana dhameystiray guriga odayaasha waa dhagax dhignay waana dhameystiray waxa ku jiray qodobka shanaad wuxuu ahaa labada iskuul amin labada qol ee xaranku ay ugu codsadeen iyo ceelkii biya waxaanu sheegay labadii qol inaan dhisnay iyo muskushiisi ceelkiina alxamdulillaahi rabbil caalamiin inuu maanta ka falgalay abaartan qabatay ummada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Cayn inay ka qabatay hal shay baan naga daahay wixii aan sanadkii hore ballan qaadnay kaasina layrku ahaa waxa weeyaan boqol xabadood oo layra oo ah ka soolarka ama ku shaqeeya qoraxda waxaan sanadkan baa la fulinayaa wadada imika labada kilometer ah laba kilometer oo kale baa lagu darayaa mid labaad waxa waye maanta waxa cadaatay wax badan baa buu hodle waa Soomaaliland waa Qaatumo waa Futuun waa Kay inay Puntland wax dhisto dhammaan bulshada isugu jirtay baasha iyo haweenka waxaan uga mahadcelinaynaa soo dhaweyntii qiimaha badnayd ee ay soo dhaweeyeen madaxweyne waxaanu ku sheegaynaa in halkan dadkii ay abaaro ku dhaceen xanuunagu weheliyo marka dadkii dalkii haddeerad timid marka waxaan doonaynaa inaad dadkaaga iyo dalkaaga wixii ay loo sidanaayno u dhiibno insha allahu tacaala habsan ku qadartay ilaah bay ahayd aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaanta kaan noo timid anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka ee degmada Buu Hoodle Axmed Maxamed Nadiif Kalsan TV Buu Hoodle.